أفر قالت ما دبده بعد كافر ليه دبده إيشها دبده ليه سيجا يمكن نقول عايزة أفر تا حرودي ما أفر تيكل دبده يفر ليه واحد لين وسارد واحد برشة دي هيدا عالم يجي إدي أقصي زي حاجة واحد برشة دنا هن سيدك دقيها لو جيش يقعد سان عروت على سيدي وعاف ما تكود يجي واحد برشة دي هيجا كتو أديك اللي تدل أنا عابس كانوا قلنا إن وهل كسيك بعد يومين هل كني وامد كم إذا جوبها واحد برشة تولد الجتي تلاي أو كتر سن جوبل كداد مرد وحي تصاله وتهاي دي عكشرة واحدة واحد برشة دي يدل كا يهاج رشة دا إن بدن أو كم إذا عروت سمالي لان iskuulka deerkiisa waa aragtaan xooluhu dhinac walba way ka soo galayaan anigu dhinac walba uu ka jiiraya anagu awood ma lihin aanu ku oodno maadaama deerka iskuulku aad u ballaaran yahay xagga dugsigana joogo oo daan mas'uulan ka ahay dugsigaasi standard ba ka baxayo marka ay dhibaa fadhiya intaasoo lodno way ka baxayno ayrki dugsiga dugsigan gaditay in afar fasal ma ka qoladan marka nala joogtay dhalinyarada waxaan laga duubay sawir oo geeyay oo arkay dhawday ku arkeen dib imkana waa laga duubay dibadda fadhiyana afar galasba dibadda bacad ka fadhiyada dabaysha dabaylay siiga imkana ku dhacaysa afarta xaroode miya afarti kale dibadda fadhiyaan waxaan leen wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha caalamiga ah idii qusaysay xagga waxbarashadana anaga si degdeg ah laga soo gaaray si aan arurtaas idii caafimaadkoodi iyo waxbarashadoodi u hagaagto adiga la dadal aan caabis ka noqonayno in way halkaasii ku bacdiyo miya xaaladda waxbarashada gobolka Dadmadheer ayaa imika ah mid argagax ku ridaysa cid kasta oo danaynaysa xuquuqda carruurta Soomaaliland iyo mustaqbalka dalka carruur u helan waxbarasho balse ka aradan kaabayaashii tacliinta suurtagelinayay ayaanu kula kulanay safarkan oo aanu ku marnay in ka badan 10 tuulo oo ka mid ah gobolka halkani waa dugsiga hoose dhexe ee kaliya ay gati tali leedahay waxa aad u kala badan tirada carruurta iyo fasalada dugsiga taasi waxay keentay in carruur kala heerar ah ay ku wada dhigtaan hal fasal halkan waxa wada fadhiya ardayda fasalada 4aad 6aad iyo 8aad taasi oo su'aal weyn gelinaysa in carruurtani ay wax kororsadaan iyo in kalaba 6aad iyo 3aad meel bay ku wada jiraan 5aad iyo 4aad waxna 8aad iyo 5aad meel bay ku wada jiraan 4aad iyo kaliyadu waa gooni dhasaasan wax wadna hal galaas in shan labaad iyo koobaad hal galaas kuwaasi waaba kuwa nasiib leh waxa kale oo jira kuwa kale oo aan helin ba fasal ay kaga gabadaan milicda iyo dabaysha intay casharada qaadanayaan Bayhofka waxa carruurtan u dheer waxyaabaha ka jeedinaya tacliinta oo ay ugu yar yihiin xoolaha soo galaya goobtan aan xayndaabka lahayn waxaan diga maadada inuu birso galaaskan imkaan la joogo xisad diban ugu jira waad aragtaan waa galaas labaad golaan ayaanu dibadda la fadhina dabayshan ardayda waxaan ugu dhigayaa in golaan ha ahaato markii hore labalaba isku wada jireen koowaad iyo labaad waxay noqotay markii ardaydu ay baateen labaad dibadda usoo saaro dibaddan usoo saare dawa duruf tayo xumida adeegyada waxbarashada ayaan carruurtan ku dhiirigelinayeen inay sii wataan waxbarashadooda arintan ayaa waxa ay cadeynaysaa tirakoobyadii ugu dambeeyay ee waaxda waxbarashada ee wasaaradda tacliinta soo saartay sanadkan halka ku dhawaad 4000 oo carruur ah ay dhigtaan fasalada koobaad ilaa 4aad in ka yar 1000 ayaa dhigta fasalada 5aad ilaa 8aad waa hoos u dhac ku dhow 800kiiba oo labada heer ee waxbarashada dugsiyada hoose ah marka laga yimaado in ay tahay xaq aasaasi ah oo ilmo kasta leeyahay waxbarashada ubadku waxa ay shardi u tahay horumarka dalka oo dhan dayaca deegaankan ka muuqda markaasi ma aha dambi ka dhana carruurtooda dayaca deegaankan ka muuqda markaasi ma aha dambi ka dhana carruurnimada oo kaliya intaasi in la mid ah waa hagrashada mustaqbalka horumarineed ee Soomaaliland iyo halis in la gelinayo amniga iyo xasiloonida dalka nolol wanaagsan inaan ku waarno weyno wanaagsan Xamse Xayid warkalanta afka Soomaaliga CBA TV gadi tele